وعن سهيب وحال وري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحير النبي كان ملك من بقر أياجر في من كان قبلكم ومدين كهريب كمدها من بقرة وكان له ساحر من ساحره لها نكا بقر كاو نكا بقر كا وحو لها من ساحر أول وهو شيء أول فلما كبر مركو وينادي وساحر كي مركو وينادي قال للملك بقر كي وحويري إني أنا قد كبرت وينادي فابعث إلي يصدر غلاما ويل ير يصدر وعلمه أن برئ السحر سحر كان كوبر أنو دواء وينادي هنا تنتهى لك يا باي يعني واحد ويكون فعيان من ويل ير كوبر يابو وان كوبر يصدر فبعثه صدر إليه حديث غلاما ويل ير صدر يعلمه إنه سحر كبر درته وكان في طريقه ويل كده يقول لي بكسوك الله يا ساحر كقول لي سيو سبح الله كوسوك الله يا markaasuu casharka ga taxayahay oo kaasuu wax ka qaataa wey wadadaasuu marka soo maraya wa kaana fii dariiqihi wiilka gulaamka wiilka yare la soo diray wadadiisa waxaa ahaaday idaa salaka markuu soo maraya saaxirka uu soo jeedo raahibun nin suufi oo mu'mina ayuu wadada ku soo maraya faqacada ilayhi wuu ag fariisanayaa wa samica kalaamahu hadalkiisuu dhegaysanaya markaasuu xoogaa ku dibdhacaya wuu daahaya saacaddii la filayay inuu yani saaxirkan agtiisa xaadiro wuu ka dibdhacaya hadhowna saacaddii guriga laga sugayey labadiiba wuu ka daahaya wa kaana wuxuu ahaaday wiilku idaa ata saaxirka markuu u tago markuu usii socdo u tagayo marra biraahibi suufigaasuu soo maraya waqacadda ilayhi wuu ag fadhiisanaya oo wiilka hadalkiisi uu dhegaysanaya wuu ku daahaya fa idaa ata saaxirkii markuu u tago laraba wuu garaacaya oo dee macallin buu u yahay wuu garaacaya oo xuli xaggeed ku dhigacay saacaddii yani laysku ballamiyey inaad reerka aad ka imaato guriga ka imaato يعني أمريكان ما هي حاجات كي ما توقف قالوا لي فشكا وشيكتي ذلك أرنتاس ويلكي ما شيكتي إلى الراهب سوفيكي بوشيني وأرنتاس هي كتير فقال وحيري إذا خشيت ساحر كذا كعبسته فقولوا حتى حبستني إلي لا لكم الداهر يقولوا أنكم داهرون تو يلي بقى داهر كيف كدوي ويقولوا أنكم داهر سيدا دوي وإذا خشيت أهلك كذا كعبسته إلى حاجات أمريكان كي ما تينا فقولوا حتى هذا حبستني ساحره intaasoo dhan dartii baan qaadanayay oo asigun baa la joogay ninkii aan la joogay macallimkaayooda ii dirteen baa la joogay sidaasuu marka ku shaqaysan jiray dhexdana xoogaa saac kale u gashan jiray markaasuu ninkaan sii marayo soomaridaba waxbuu kasii qaadan jiray wy fa baynamaa waqti huwa asagu calaa daalika sidaa uu ku sugan yahay id ataa wuxuu u yimid maalinkii dambe wuxuu soo maray calaa daabatin daabad buu soo maray cadiimatin weyn qad xabasat innaasa dadka xabaastay wy yacni daabad suuradeedoo weynto sida libaax oo kale u suuraysan baa laakiin aada u weyn oo wadadii dadka u fadhiisatay ayuu soo maray dadkii dhammaa wadadii baa laga baqayo xaggaa laga tuurayay wax maraa lalayahay wadadii bay fadhidaan aya faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraa alyawma maantaan aclamu ogaanayaa asaaxiru kan saaxirka afdalu inuu fadli badan yahay amir raahibu suufigu afdalu inuu fadli badan yahay ilaahay agtiisa ku khayr badan yahay maantaan kala ogaan doonaa labadan macallime wax ii dhigo midkii khayr badan baan maanta kala ogaan doona sidaasuu yidhi wey faakada xajaran dhagax buu qaatay faqaala wuxuu yidhi wiilkii allaahuma allahayow in kaana hadduu yahay amru raahibi suufigaan amarkiisa arrinta uu wada iyo waxa uu ii sheegaya axaba mid la jecel yahay ilayka xaggaaga min amri saaxiri haddii laga jecel yahay faqtul ilaahu dilu haadihi daaba xayawaankaan waddada fadhiista ilaahu dil xataa yumdiya annaasu dadku ha iska socdeen oo ha mareen waddadooda faramaaha dhagixii buu ku tuurayoo faqatalaha wuu ku dilay dhagixii buu ku tuuray dhag buu ka siiyey horuu ka dhintay xayawaanka waa iska dhintay wey wamalla naasu dadkiina way qulquleen oo waddadoodii bay mareen fa ata raahiba suufigii buu u tegey fa aqbarahu arrintii buu u sheegay maanta sidaasaa dhacday buu yidhi saasaana sameeyey arrintii saasay noqotay faqaala wuxuu yidhi arraahibu raahibkii baa lahu wiilka wuxuu u yidhi ey bunaya wiilkaygii yaraayo anta adiga yaa alyawma maanta afdalu ka fadli badan minii xaggayga horta maanta adaa iga fadli badan buuri yaqiinta iyo iimaankaagu meesha uu gaaray adaa iga fadli badan buuri qad balaqa wuu gaaray min amrika amarkaagu maa araa waxaan arkayo wa inaka adigu satubtala waa lagu imtixaami doonaa ninkaan hadde waa nin yacni meeshaanu isaga cilinaysaa waa nin ehlo khayr oo wuxuu ogaan doonaa waxaan hadduu la soo baxo xageed kala timid baa laleeyahy waxaan ma ilaah kalaa jiru leeyahay ummaddaan meesha joogtana boqorkayba caabudaan oo boqorkaa meesha ilaah ka ilaah kala maba jiro marka wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa faidibtuliita haddii lagu imtixaamo wa imtixaaminta macnaa waxa wey waa lagu ciqaabi doonaa waxaan hageed ka keentay sheeg baa lagu dhihi doonaa
falaa tadulla calaya hay tusi buri dadka hay sheegin hadhow markii lagu imtixaamo hay soo garqaadin oo dadka hay keenin saasuu kula dirdaamay wa kaana alghulaamu wiilku wuxuu ahaa yubri'u lakmaha dadka indhaha la abuu bogsiin jiray ruux indhala hadduu yimaado gacanta unbuu marinayaa bas wal abrasa qofka baraska qabo kaasuu bogsiinaya waa u ducaynaya ilaahay baa caafinaya wayudaawi naasa dadku daaweynaya min saa'iri ladwaa yani min jamiici ladwaa cuduryaalkao dhan buu dadka ka daaweeya qofkii u yimaadaba hadduu mar yani kutub ama u duceeyo bas wey fa samica waxaa maqlay wiilkii yaraa ay sidaa samaynayay jaliisun markii hore o dhan maxaa la moodayay sixirka ninkaan uu ka bartay yaa la moodaya waxaanu wiilkaan faa ku noqday wax ku kala daberayo waxa uu ninkaan ka bartaa loo malaynayo dhinaca unbaa marka hore loo fahme dhan kaleba looma qaadan fa samica waxaa maqlay jaliisun mid yani la fadhiisan jiray lilmeliki boqorka qoladii la taliyihiisa ahaa yani golihiisa ahaa golaha wasaradiisa kamid ahaa kaasoo kaana ahaaday qad camiya indhabeele nin indhala buu ahaa in hadduu indhabeelaha de ma indho dambuu sugi ma jira wey marka kaasaa wuxuu maqlay wiil yara waxaa jira ruuxa indhaha oo dhan baa loo tago oo bas indhihii yani ufayoobaan hayaan fa ataahu wuu u yimid xoolaha halkan aan dhigay oo dhan waxaan aan waday oo idil laka aday kuu sugnaaday adaa iskale waase in anta adigu shafaytani haddaad ishaafiso haddaan caafimaado indhahayga aan wax ku arko oo indhuhu iisoo noqdaan xoolahan aan waday oo dhan adaa iskale qaala wuxuu yidhi ghulaamkii wiilkii yaraa innii anigu laa ashfi axadan weligayba ruux anigu ma caafinin buudi inamaa yashfi llahu tacaala ilaahay baa dadka shaafiyo hadday kuu sheegayna ku yidhahdeen wiilkaa wax shaafiyo war anigu waxba uma shaafiyo yidhi ilaahay baa wax shaafiyo fain aamanta billahi tacaala ilaahay haddaad rumayso dacawtullaha ilaahay baan kuu baryahayaayo fa shafaaka wuu ku shaafinaya fa aamana billahi tacaala indhaha dee wax lagu doorsan kara ma jire waayo ninkaan wuxuu rabaa inay indhihiisa usoo noqdaan oo dadka u kala arko fa aamana wuu rumeeyey billahi ilaahay buu rumeeyey tacaala korhaayey fa shafaahu llahu tacaala ilaahay baa shaafiyey fa ata almalika boqorkii buu u tegey fa jalasa ilayhi wuu la fariistay kamaa kaana siduu ahaa yejlisu mid la fariistay fa qaala lahu wuxuu u yidhi almaliku boqorkii man radda calayka basarak war aragaaga yaa kuu soo celiyey saasuu ku yidhi qaala wuxuu yidhi ninkii jaliiska ahaa rabbigay baa ii soo celiyey qaala wuxuu yidhi meligii waa boqorkii awalaka rabbun hayrii ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay saasuu ku yidhi wey arrintii waa bilaabatay markaas waaya sir baa baxday somaali waay awalaka rabbun hayrii ma ilaah aniga ahayn baad leedahay qaala wuxuu yidhi rabbii wa rabbuka allah aniga iyo adigabo ilaahay baana abuuray oo rabbi no maamulay saasuu ku yidhi wy fa akhadahu wuu qabtay markiiba haddee wuu yeehay ciidankiisa oo hala qabtuu yidhi falam yazal kama zuulin yucadibhu inuu cadaabayo kama zuulin xataa dalla cala lghulaam waxaan yaa ku tusay intayd ka keentay baa lagu cadaabaya markaasuu yidhi wiilkiibuu suu soo waday wiilkii u keenay xataa dalla cala lghulaam fa ji'a bilghulaami wiilkii baa lasoo qabtay faqaala lahu lmeliku boqorkii baa wuxuu u yidhi ay bunaya wiilkaygiio qad balaqa wuu gaaray min sixrika sixirkaade waa wiilkii uu meesha geystay soo ma boqorkaaga meesha geeye qad balaqa wuu gaaray min sixrika sixirkaagu ma tubriu lakmaha dadka indhaha la waxaad ku bogsiiso wal abrasa dadka baraska qabo wa tafcalu wax kastaa samaysaa waxaasaa samaysaa waayo nin fiican baaba tahay oo si fiican wax u bartay fa qaala wuxuu yidhi wiilkii innii anigu laa ashfi axadan qofna ma shaafiyo yidhi anigu inamaa yashfi llahu tacaala ilaahay baa yaa wax bogsiiyo wax shaafiyo fa akhadahu wiilkii buu qabtayoo falam yazal kama zuulin yucadibu inuu cadaabayo xataa dalla cala raahib raahibku wuxuu ka yaabaya soo maha waa lagu imtixaami doonaa haytusin bu yidhi soo maha dadkaa ii sheegi waayahay wiilkii markuu adkaysan waaye xataa dalla cala raahib raahibkiibuu u geeyey suufigii fa ji'a biraahibi waa ninka arrintu kasoo bilaabatay asagii baa lasoo qabtay fa qiila lahu waxaa loo yidhi irjic can diinika waxaan aad wadata ka laabo diintaadan isaga laabo ka bax fa abaa wuu diiday fa dacaa wuu u yeehay boqorkii bilminshaari minshaar buu u yeehay fa wadaca alminshaaru baa la dejiyey fii marfaqi ra'sihi madaxiisa sheexadiisaa lagu dejiyey madaxa halkaa bartankiisaoo timaha laga kala sheexeeyay ayaa laga saaray minshaartii oo fa shaqahu bihi wuu ku kala jeexay xataa waqaca shiqahu labadiisii dhinac baa midna xagga ku dhacday midna xagga ku dhacday minshaartaa lagu kala jeexay uma ji'a bijaliisi lmelik kii boqorka la fariisan jiraa haddana la keenay fa qiila lahu waxaa loo yidhi irjic can diinik fa abaa wuu diiday fa wadaca almishaara minshaartii buu dejiyey oo fii marfaqi ra'sihi
madaxa sheexadiisa makaanu sheexadiisu ka saaray fashaqahu bihi wuu ku kala jeexay xataa waqaca shiqahu labadiisii dhinac iyo xag ku kala dhacay. uma ji'a bilgulaami saddexdoodaa unbayba joogteen. uma ji'a bilgulaami wiilkii baa la keenay faqiila lahu waxaa loo yidhi irjic can diinika diintaada ka noq faabaa wuu diiday ma laabanayo. fadafacahu wuu u dhiibay ilaa nafarin buu u dhiibay qolo ayuu u dhiibay oo min asxaabihi ciidankiisa ka mid a. faqaala wuxuu yidhi wiilka yar markaase waa la cabsinayaa inuu dili u diidaya marka xoogaa uu iyo naxariisanayaa. faqaala wuxuu yidhi idhabuu bihi la taga ilaa jabali kada wa kada buurtii buur hebel ahayd oo buuraha ugu dheerayd la taga. fascaduu bihi aljabala la kora buurta la kora. fa idaa balaqtu markaad gaartaan dirwatahu meesha baarkiisaa buurta baarkeeda markaad tagtaan fain rajaca can diinihi diintaada ka laaba dhaha. fain rajaca hadduu ka noqdo can diinihi fadaaka dee arrintu way wanaagsan tahay soo celiya waa nin fiicane. wa ilaa hadduu diido fadraxuu halkaa kasoo tuura saasuu yidhi. fadahabuu bihi way la tageen bihi qulaamkii bay la tageen fasaciduu way la koreen aljabala buurti. faqaala wuxuu yidhi buurti markii la koray oo dhaladeedii la joogo allahuma kfinihim ilaaho iga kaafiyo bimaa shi'ta waxaa doontay iga kaafi. farajafa bihim ljabalu buurti baa la liliilatoo la lulatay. fasaqaduu kuwii waday way daateen asaga keligiisaa meesha kusoo haray. wa jaa'a boqorkiibuu u yimid yamshi asagoo soconayo ila lmaliki. wa jaa'a wuu yimid yamshi asagoo soconayo ila lmalik keligiisa iska socdo boqorkii u yimid. nin la qabtay soo ma carri jirin ma dhuwan jirin wuu soo laabtay boqorkii buu soo aaday waa u yimid. faqaala lahu lmaliku boqorkii baa wuxuu yidhi maa facala asxaabuka asxaabtaadi maxay sameeyeen aawe raggii aan kuu dhibay aawe. faqala wuxuu yidhi kafaanihim allahu tacala ilahay baa iga kaafiyey ma ogi meel lagu shubay maxaa iga weydin aniga ilahay baa iga kaafiyey buu. fadafacahu ilaa nafarin qolo kale u dhiibo min asxaabihi ka mid. faqaala wuxuu yidhi idhabuu bihi bal haddana la tago qaada faxmaluuhu qaado oo faxmiluuhu ku xumbaara fii qurquurin doonni ku xumbaara doonni. watawasaduu bihi albaxra badda la dhexdhexaysa doonni yar intaad ku qaadaan badda bartankeeda geeya. fain rajaca can diini hadduu ka laabto fadaaka waa fiican yahay soo celiya. wa ilaa faqdifuu badda ku tuura badda hala tagtee. fadahabuu bihi way la tageen. faqaala wuxuu yidhi badda bartankeedii markii la joogo allahuma kfinihim ilaahu iga kaafiyo bimaa shi'ta waxaa doonta ilaahu iga kaafi. fankafa'at bihim safiinatu doontii baa la dabagedoon intaa ayaga ficilkoodii la gaarin doontii baa isgedisay waa isrogtay. faqaribuu way maanshoodeen kulligood biyihii bay raaceen. wa jaa'a wuu yimi yamshi asagoo soconaya ila lmaliki boqorka asagoo socda waakan haddana wiilkii waaba iska lugaynaya. faqaala lahu lmaliku baa wuxuu yidhi maa facala asxaabuka war asxaabtaadi maxay sameeyeen. faqaala wuxuu yidhi kafaanihim allahu tacala ilahay baa iga kaafi. boqorkii waa cajisay marka wuxuu yidhi ninkaan dadkii oo dhan soo laayay markaan adiga haddaad isagiina hadda hadduu gacan saaro khatar buuba ku jiraa marka wuxuu ku taliyuuba garan laayay. faqaala lilmaliki wiilkii baa hadlay marka ninkaan nin naf doonayaba ma ahe noolal kale halkaas waxba kuma sameeyay dadku inay iimaanka qaataan buu rabaa waxba kale ma rabo. faqaala wuxuu u yidhi wiilkii lilmaliki boqorkiibu wuxuu u yidhi inaka adigu la samatin biqaatili mid idilay ima dili kartid ba aniga haddaa wax kasta samay wax kasta haddaad samayso ima dili kartid xataa tafcala ilaa aad yeesho maa aamuruka bihi waxaan ku amray aniga waxaan ku faray haddaad yeesho unbaad idili kartaa si kale ima dili kartid. qaala wuxuu yidhi maa huwa muxuu yahay waan samaynayaa muxuu yahay. qaala wuxuu yidhi tajmacu naasa dadkaa soo ururinaysaa fii saciidin waaxidin hal banaanahoo weyn dadka isugu keen dadka garoonka magaalada dusheeda ah amarsa ah isugu yimaadeen. wa taslubnii waa isalbinaysaa anigana waxaad igu xidhaysaa calaa jidcin tiir baad igu xidhaysaa. uma khud qaado sahman qaado leed qaado min kinaanati aniga gabooyadayda gabooyada waxaa meesha yani lagu gurto fallaaraha iyo sihaamka bahal lagu rito taasaa la yidhahda. marka hal fallaar kala soo baxo aniga gabooyadayda hal xaba kala soo bax. uma dac dejiyo asahma sahmigii fii kabidi lqawsi qaansada xarigeeda saa u saar. uma qul waxaad tidhahdaa bismi illaahi rabbi lgulaami sidaas bismi illaahi ilaahay magiciisa rabbi lgulaami addoonkaan rabbigiisa ahaa yaan ku ganayaa dhaho sumarmii markaa igu gan. fa innaka adugu idaa facalta daalika haddaad samayso qataltanii waa idilaysa. fajamaca naasa dadkii buu soo ururiyey fii saciidin waaxidin hal banaanuu dadkii isugu keenay. wa salabahu wiilkiina wuu xidhay oo calaa jidcin buu ku xidhay. uma akhada wuu qaatay sahman buu qaatay hal gamuun uu qaatay min kinaanatihi gabooyadiisii buu ka qaatay. uma wadaca sahman gamuunkii buu dejiyey oo fii kabidi lqawsi qaansada beerkeeda ku dejiyey xariggii saa ugu qabtay wey. uma qaala wuxuu yidhi bismi illaahi rabbi lgulaam. uma ramaahu wuu ku ganay
fawaqaca sahmu leedkii baa ku dhacay fii sunduqihi halkaa fii sudqihi halkaa dhafoorkuu wiilkii kaga dhacay fawadaca yadahu gacantuu saaray fii sudqihi meeshii ay kaga dhacday uu saa gacanta u saartay famaata wiilkii meesha ku dhintay dadkiina kulli waa dhawranayaan waxaa lagu ganayna waa maxay bismi illaahi rabbi lgulaam si kale wax waa lagu dili waayo ilaahay magaciisa allihii wiilkaan yani wiilkaan rabbigiisa ah faqaala naasu dadkii waxay yidhaahdeen dee wiilka si kale waa loo dili waaye way ogaayeen yani qisadoo dhan bay ogaayeen marna badda la geeyey marna buurta lala fuulay faqaala naasu dadkii waxay yidhahdeen dhammaan dadkii banaanka joogna aamanaa birabbi lgulaam dadkii dhammaabaa hal mara ilahay rumeeyey aamanaa waan rumaynay birabbi lgulaami addoonkaa rabbigii yaan rumaynay marxaban faata lmaliku fautiya lmaliku boqorkii baa loo yimid yaa u yimid kuwii la tilayaalkiisa ha wey faqiila lahu waxaa loo yidhi ara'ayta bal warran baa layidhi haya qad kunta maa kunta wixii aad ahayd taxdiru mid ka digtoon wixii aad ka cararaysay waa dadka wiilkood inay dadku raacaan bay ahayd qad wallaahi nazala bika xadirku wax aad ka yaabaysa waa kugu dhacay qad wallaahi nazala bika waa kugu degay xidruka waxaad ka yaabaysa qad aamana naasu dadki way rumeeyeen dhammaan yani wiilkaan iyo ninkii uu kasoo bartay iyo waxay inuu iimaanku faafin soo maaha dadkii dhammaa ee garoonka isugu yimid baa hal mar ilaahay rumeeyey oo wuxuuna hor istaagaya waxay ahayd iimaanka ahayd marka waxaad ka yaabaysa waa kugu dhacay baa le waxaad hadda qabanayso aday ku jirtaa wey fa amara wuu amray bilukduudi buu amray godad hala qodo buu yidhi fii afwaahi sikaki yani wadooyinka afkooda ha laga qodo sikaka waxaa la yidhahdaa jidkaa weyn oo shaaricaho laamiga ah wadooyinkan kasoo laalaabanaya istareedyahan yani sidaa u laabanaya saa u galgalaya ku dhacayo laamiga ku dhacayo yaa sikak la yidhahda wadooyinka xaafadaha ku laalaamo wey marka wadada meel kasoo dhacaysaba afkeeda godweyn oo sidaa jidka weyn ugu soo dhacaya fii afwaahi sikaki wadooyinka yani afkooda ha laga qoday buu yihi godad ha laga qodo fakudad waa la qoday wa udriba waa la huriyey buu yihi fiihaa fiigeeda godadkii anniiraanu dab baa lagu shiray wa qaala wuxuu yidhi dadka ha la soo ururiyo man lam yarjic ninkaan ka noqonin can diini diintiisa ninkaan ka laamanin faqximuuhu ku tuura fiiha ku tuura buu yidhi hala qabto ha lagu rido ow qiila lahu ha loo yidhaahdo iktaxin ku dhac ku dhac ha la yidhahdo haddaadan ka laabanayni wy fafacaluu way sameeyeen xataa jaa-ad ilaa ay timaato imra'atu naag baa marka dambe ku timid godkii oo la keenay wa macahaa maceedana sabiyun wiil yar bay dhabarka ku wadataa oo lahaa iyada usugnaa dab ka laabaa la yidhi diintaan kama laabanaya tir gal baa la yidhi ku dhac waaye sidaa markay ugu dhaqaaqday fataqaacasat way cabsatay oo an taqaca fiiha inay ku dhacdo gadaal gadaal bay uga istaagtay oo way kasoo yar noqotay oo canugan dhabarka ay ku waday u cabsatay faqaala laha lgulaamu wiilkii ilaahay dhabarkay ku wadaa wuxuu yidhi yaa umma hooyoy isbirii sabr fa inaka cala alxaq xaq baad ku sugan tahay sabr oo galdanka suurada unbuu daba oga egyahay yani waa janno markay saa ugu sii dhacayaanbo jannada unbay gelayaan wy marka ilmihii dherarta ku hadlay buu ka mid ahay ya waayahay waa yani marxaban qutila asxaabu lukduud kuwii ilaahay yidhi buu yidhi qutila asxaabu lukduud godadka kuwii u saaxiibka ahaa wey marka wuxuu yidhi ku dhac hooyey yaa umma isbirii fa inaki cala alxaq baabu sabr baanu ku jirnay yani xaqa ood ku sugan tahay ku sabr buu yidhi imtixaanka yar ku sabr oo galdab